دولي لا هالك عيار لوكم سان هالك عيار لوكم هاي بسنس كورل ادي ادو كلا صعب ما انتي مخفى صوق الشعيار تديشو جيمك والله يتاس inkastan ku xirirsanay waa laakiin waa la wada dhila qofor boo ma damaan intu afar boqol ka badan oo soo gashan kadib kala wargoon ma taalaha okay mar walba imisa qof ku soo xirto maalintii lacag inta xabad bil xoog joogto badan waa ay maadaan baasha waa la wada xisay la wada dhila maxaa lagu dhila wallahi balance iyo xaaladi un hadalada una qofor ka dhaxay waa is balansada baye game ka maxaa loo dhawaa maxaa maxaa kamid ah lagu dheelo banooniga maxaa kale banooni iyo anjel fiir weeya sinowa anjel waa laga heli karaa ay habeen imaal muhiim tahay meshan habeen ila 3 saac ay shaqaysaa